iska guud ee ciidanka Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalasa ka yeeshay shalay ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Sanaag. War qoraal oo ka soo baxay militaryga Soomaaliland ayaa waxa lagu sheegay in saaka baar 6da iyo barka subaxnimo ay Puntland dagaalka bilowday deegaanka Kadhada oo 18 km u jira magaalada Yube oo hoostaga gobolkaasi. Soomaaliland sidoo kale waxay warkan ku sheegtay in dagaalkaasi ay guul ka soo hoyeen ciidankeedu isla markaana ku qabsadeen iyo gaadiid dagaal intaba. Saaka baar 6da iyo barka subaxnimo waxay ciidanka Puntland isku dayday dagaalka bilaabeen deegaanka Kadhada oo 18 km Yube halkaana waxa isku halalay ilaalada hore ciidanka qaranka iyo dagaal ogeyaasha ciidanka Puntland halkaas oo ciidanka qaranku dhirbaaxa lamay laawana ku dhufteen kana soo hoyeen guulo iyagoo ku qabsaday hub iyo gaadi intaba ayaa lagu yiri qoraalka taliska ciidanka Soomaaliland sidoo kale Soomaaliland ayaa Puntland ku eedeysay in ciidankeedu shalay weerareen gudoomiyaha laas qoray isla markaasina ka badbaaday isku day dil oo la rabay in lagu dilo siday hadalku u dhigtay qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland dandaasi ka wado degmada Baran iyo deegaanka ku xeeran waxa jiray in Puntland ciidamadoodu weerareen shalay 25ka bisha 2020ka barasaab kalaas qoray ee Soomaaliland isku dayeenay inay dilaan hase haatee Ilaahay ka badbaadiyay waxay daandaasi joogtaha ku hayaan dadka Soomaaliland ee deegaan Baran iyo deegaanka ku heereersan ayaa markale lagu yiri warka soo baxay taliska ciidanka Soomaaliland dhanka kale ma jiray wali rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan xisadan dagaal ka soo cusbaanatay gobolka Sanaag Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha Star TV